deegaanka Yurube waxa uu ka tirsan yahay gobolka Togdheer wuxuuna magaalada Burco ka xiga dhanka bari kaasoo u jira magaalada Burco ku dhawaad 20 kilometir waa deegaan qadiimi ah oo la deganaa muddo dheer waana deegaan ka aradan dhamaan baahiyaha aasaasiga sida waxbarashada dugsiga sare saldhiga booliska biyaha sirfeynka oo aan ka jirin dhamaantoodba dadka deegaanka Yurube ayaa cabasho ballaaran u diray xukuumadda madaxweyne Biixi waxana ay sheegeen inay dhowr jeer baaq u direen balse aan laga jawaabin hay'adka magudoomiyaha Yurube Cabdirisaaq ayaa xawad mid ka mid ah macallimiinta dugsiga hoose dhexe iyo wax garad kale ayaa dhankooda baaq qeyladaana u diray xukuumadda madaxweyne Biixi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha taasi oo ay sheegeen inay dhibaatooyinka deegaankani uu la jaar yahay waxaan ka hadlaynaa dhammaan baahiyaha deegaanka ka jira ee kala duwan waxaan la hadlaynaa dadka reer Soomaaliland dhammaan haddii xukuumad tahay haddii ay tahay maaragtay qurbajoog haddii ay tahay maaragtay qolqoljoog dhammaanba waa la hadlaynaa waxaan kala hadlaynaa baahiyaha deegaankan ka jira ee aasaasiga ah afar galaas oo secretary ah oo loogu talagalay inay ardayda ka baxda dugsiga dhexe ay ku wareegaan ayaa dhammaan baan afarta galaas shaqeynayn afarta galaas laba ka mid ah waxaa dhisay dadka deegaanka labana waxa noogu daray markii uu maayarka ahaa ninka la yiraahdo maxamed muraad ilaahay khayr ha siiyo ayaa noogu daray laakiin wax qalab ah oo yaalla ma jira ma jiraan macallimiin wax ku dhigtaana waxa sababay labada qodob ayaa sababay aasaaskii iskuulka loogu talagalay in ardaydu wax ku dhigataan waxa kalifayay ardayda halkan ka baxda oo qaban jirtay burco qabata oo macnihii maalin walba gaari saaran waxaan leenahay afarta galaas in lanoo qalabeeyo macallimiin lanoo keeno baaqa waxaan u diraynaa ilaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi dhowr jeer baan madaxweynaha haddaan deegaankan ay soo hadal qaadno oo aan ku nidhi baahidan ka jirta deegaanka wax nooga qabo weli waxba kama hayno waxa weeyaan biyo ma lihin waxay nooga yimaadaan biyuu burco hal doolar iyo barhba foostada laga siiya dad baan caagad iibsan karayn caagad aan iibsan karayn dadkaas waxaa lagu qiyaasaa macal eriya marka lagu xisaabtamo ilaa 3,500 oo qoys oo aan biyo haysan waxa weeyaan waanu ka aradanahay arrinka waxaan leenahay iskastoo wax ka geysan karaysaa mito ilaa madax saldhigii booliiska oo naga qabyoobay isaguna dadka intaa laga wax amniya ma haystaan wax amniyo ay haystaan ma jirto hal askari oo booliis ma joogo waxa weeye guddilayadaa ninka gacanka dhiiglaha u badheedho oo soo qabana waxaanu kaloo ka cabanaynaa magaalada intaa leegi sarfay malaxa waa bilaa sarfay wax sarfay ay leedahay ma jiro waxaanu kaloo ka cabanaynaa wax la yidhaho aanu leenahay ma jirto intaasoo la raala bixinayaa magaalada burco dhexdeeda oo mishiinna ka baxaan ayay laamiyada soo la rad cusban yihiin annagu waanu ka aradanna waxaan leenahay oo oddeer ku leenahay oo mid gaaban ku leenahay arrimaha aan soo jiriyey oo maaragtay iskuulka iyo biyaha iyo amniga iyo sarfayga iyo laydhka dhammaanba waa inta noogu muhiimsan weye haddii aanu nahay deegaanka Yurube miyi iyo magaalaba haddaad dowladda tihiin wax allaaliya waxaanu idinka haynaa horta ma jirto waxa weeye booqashaduna waa dan maxaa joogtaana jiirka qaboojis ah waxbaaba idinkama hayno waxa weeye kaadhadh yaryar oo maaragta qaarna lacagta moobalada loogu dirayo qaarna kaarka raashin loogu dirayo intiina waa nalaga jar tuulooyinka dee naga sii shisheeya riigag baa loo taagaa oo biyuhu waa burqanayaano waanu aragnay maxay ahayd ay waxay leeyihiin dhakhtar bukaan jiif waxay leeyihiin amnigii qofka ama qof dila ama kuwa xaq gudbaba dee lagu xiro intaa midna ma lihin annagu idinkama hayno annagu haddaanu nahay Yurube markay maalin gaadho ee doorashada ay tahay ayaa annaga doorashada naloo soo doontaayo dee sanduuqyadaanu buuxinaa dabadeedna dhabarka naloo jeediya dab dambe annaga nalooguma soo noqdo caruurtu waxbarasho caadiya ma haysato jaamacada ma lihin sekretariga dee gawaadhiba caruurta lagu guraa annaga nooliga iska bixina war bal haddaad dowladii tihiin maxaanu idinka haynaa maxaanu se idinku soo heennaa berri bay imanaysaa doorashadii maxaanu wax idinku qabanaa iskuulkan isagoo dugsi hoose dhexa ayaa maayarkii hore ee maayar muraad khayr allah siiyo ayaa wuxuu noogu daray 40 galaas ee sekretariga qaar qabyo naga ahaayeen marka dugsiga sare baahi weyn baa loo qabaa dhismihiisu waxba ka yara dhiman weli qalabkii male kuraasidii male waxaan u baahanahay waanu ka carsanaynaa dowladda
in iskuulka nalo dhameystiro garaan wasiirka waxbarashada toorna waxaan leenahay de wasiir wax weeyaan in iskuuladan waliba gobolada bariga waxaad moodaa kormeerkaagu wali kuma naarag adoo nooy halkan maraya meel aad maraysaa waa wasiirka waxbarashada maan maqla iskuul baan imi ka joognaa wali maanan arag waxna daba galo sidee wax u dhigeysaan sidee wax u wadaan sidee maaratay halkee maraysaan maxaa baahiyad ka dhiman imika macallinka midig taga xiga 6 sano ayuu joogaa iskuulka wax mushaar ma leh intaaba uu sameeyay uu soo kala hayo laba macallin oo kale iyaguna mushaar ma leh ilaa 3 macallin baa imika naga bilaa mushaar ah taliyaha ciidamada booliska wasiirka arrimaha gudaha aan waxaan faraynaa ama aan ka codsanaynaa sida uga dhaqsiyaha badan leh inay u fiirsadaan baahiyaha aan saldhigeed waxaan ka codsanayaa aan ganacsatada qurba joogta wax aan dadka aan mutadawiciinta inay saldhigan ay nala dhameystiraan ayaan leeyahay Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco. واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها 5 بعد كش بنكرتها 10 يوم بعد كش بنكرتها 20 بعد كش بنكرتها